مشرحين تاو تاغن كراستا أقل كساري غوبلاد وقوي أي كوليهين بارلمان كفدرال كي الصوماليا أي قطبادة هو دا مشرحني موحا يكهر جيديين إرقادة دوران أي كراستا سي رئيس الوزراء حكومة دا فدرال كي الصوماليا مداني محمد حسين روبلي أو كسو قيب غلي مناسبة دا فريتان كهاد الجيدين دا مشرحين تا أي شيقي إن مرك أي سو إدلاتو دورشة دا أقل كساري سيدا او دقسيها بدن لوغو قد بدونو دورشة دا حلبانة دا أقل كهوسي waxana uu fariin ku aadan arintaasi u diray madaxda dowlad goboleedyada dalka inaan halkan baaq uga diro saaxiibaday dowlad goboleedyada oo aan rabo inaan u sheego inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan aqalka hoos sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan kaloo rabaa inaan xasuusiyo 8 kursi ee ku hartay dowlad goboleedyada 4 Jubaland 2 Galmudug iyo 2 Hirshabeelle sida ugu dhaqsiyaha badan ee aqalka sare inuu soo gudbiyaan una soo gabagabeeyaan sababtan taa u leeyahay wax kala ma ahan Soomaaliland aqalkeeda sare markuu dhamaado insha Allah waxaan rabaa taariikhda inay gasho in la isugu yeero dhamaan xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya si ay u sameystaan gudoonkoodii iyo nidaamkoodii saasna ay Soomaaliya u yeelato hay'addii ugu horeysay ee dastuuri ah dalkan uu yeesho madax lagu soo hagaago inta kadib musharaxiinta u tartamaya 12ka kursi ee Soomaaliland ay ku leedahay aqalka sanadka ayaa bilaabay hadal jeedintooda iyada oo mid waliba uu ka hadlay waxqabadkiisa ku aadan kursiga uu u tartamayo aan codsanaya diyaadi toorataan aan filaya inaan wax fara badan oo hore inoo dhaafay aynu ka shaqayn doono oo baarlamaanka uno qondoono baarlamaan arrimahan sheegayna kaalinka qaadan kara aad iyo aad ayaad u mahadsantiin waa idinka mahadcelinayaa hadaba hadaa jagada ii dhiibtaan mushahar baan qaadan doonaa mushaharka koobiya ka cabbi maayo sida soo socotana waan isticmaali doonaa waxaan abuuri doonaa han samayn doonaa scholarships ardayda Soomaaliyeed ayay mushaharadaasi noqon doontaa min Zeyla ilaa Ras Kamboni sidana way u qaybsami doontaa kow jaamacadda Timcade ee ay iskuulkii dhexeen ka soo baxay magaalada Gabiley ee qalax looran jiray laba scholarship bay heli doontaa oo mushaharadeeda ka iman doontaa waxaan halka rabaa inaan idinka ballan qaado inaan ka shaqeyno in Soomaaliland ay hesho waxyaabaha ay xaq u leedahay ee aanay cidna ka baryaynin maadaama shacabka Soomaaliyeed uu isku mid yahay oo isku xuquuq yahay oo qofka Saylax jooga iyo qofka jooga Ras Kamboni inay labaduba helaan xuquuq isku mid ah in aan la siyaasadeyn ee ay dadku helaan nolol ayaan taana idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka iyo xuqaasha salaadiinteeda sharafta badan leh 4 sanadood hore waxay noqotay tababar aan ku bartay siyaasadda afartan dambe waxaan rabaa inaan wali ku matalo magaaladii ama gobolkii Toogdheer hadii Ilaahay ka dhigo si sharaf iyo karaamo iyo ciisila waxaan idinka codsanayaa hadii aad ii garatay codkiidna mar labaad inaad siisaa aqalka sare wuxuu matalaa gobolada siyaasad ahaan waxaan diyaar u nahay hadii mar labaad aan ku guuleysto in aqalkii sare aan uga shaqeeyo dadkii deegaankeeni iyo matalaadii si aqalkii sare ee xuquuqdi dadkii ee gobolada waqooyi u helaan ugu guuleystaan xaq siyaasi iyo xaq dhaqaale waxaan maanta idin soo hor istaagay inaa codkiina igu sharaftaan mar labaad ii u dooratan si inta dhiman ee dadaalkii aan soo qabanay aan ugu guuleysano oo u qabano hadduu Alla idmo maalinta barita ayaa lagu wadaa in ay dhacdo doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi waxaana kuraasta qaar u tartamaya siyaasiyiin saameyntooda leh kuwaasi oo qarkood xilal hore uga soo qabtay dowladda federaalka waxaana ka mid ah gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo markala difaacanaya booskiisa wasiirka warfaafinta Soomaaliya wasiirka dastuurka xukuumadda iyo gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dalka Zakariya Axmed Muuse TV Gishabelle Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet
waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.